waxaan idiin sheegayaa oo cod dheer iyo cod gaaban aan ku leeyahay aniga balaanka aan wado oo dowladnimada aan wadno waxa weeye Puntland first. Puntland ayaa wax walba nooga horeysa, danaha Puntlandna cid aan uga xaajo aanu uga tanaasuleyno iyo waxaan kaga tanaasuleyna ma jirto. Taa macnaheedu maaha inaanaan rabin qarannimo Soomaaliyeed. Qarannimo waxaad ogtihiin Puntland dowladda maanta jirta waxaa la yidhaahdaa Puntland waa hooyadii federaalisimka. Waxaad ogtihiin markii Cabdulaahi Yuusuf loo doortay dowladda federaalka in aynu aanbabixinay madaxweynihii Puntland buu ahaa, inaynu aanbabixinay, inaynu ciidan iyo dhaqaalada la garab istaagnay. Waxaad ogtihiin Villa Soomaaliya markii uu Cabdulaahi Yuusuf uu dowladdiisii ay salka dhigatay in dhowr kun oo dhalinyaro ah oo ciidamadii Puntland ka mid ahaa in ay halkaa ku geeriyoodeen iyagoo difaacaya Villa Soomaaliya. Waxaad ogtihiin dhaqaalaheenna burburkiisu meeshu ka soo bilaabmay inay ahayd dhaqaalihii iyo ciidankii aynu u diray inaynu dhisno dowlad Soomaaliyeed ama qaran Soomaaliyeed in la helo. Waxaad ogtihiin federaalisimka juhdiyadii aynu ku bixinay Garowa 1, Garowa 2 iyo Gaalkacyo waxaan intaasoo dhan uga dalnahay in la helo dowlad Soomaaliyeed oo federaalisima oo dalka matasha. Runtii innaga oo intaasoo juhdiya ku soo bixinay waxaan aaminsanahay inaan laga gurgurtamin karin inay dowladdii aynu sidaa u dhisnay inay dunto. Laakiin waxaanu kula xisaabtameynaa oo si dhaba ugula xisaabtameynaa federaalisimka, maadaama aynu hooyadii federaalisimka nahay waa kula xisaabtameynaa federaalisimka. Waxa ay xaq aynu u leenahayna kama tanaasuleyno, maxaa yeelay federaalisimku wuxuu xaqina siinayaa dowladda la wadaago, waxaynu xaq u leenahay inaynu ka helno. Taa waxaan uga gol leeyahay in dowladda federaalkuna ina ka hesho wixii ay xaqina ku lahayd. Waa dowlad federaalisima baynu qayb ka nahay oo aynu weliba hormuud ka noqonaynaa federaalisimka iyo isla xisaabtankiisa. Runtii waxaa nasiib darro ah dhacda aan maalinta weyta ka dhagaysanayay magaalada Garowe oo lagaga hadlayay arrimaha federaalisimka iyo doorashooyinka iyo lagaga hadlayay nin aqoonyahana baa wuxuu yidhi mar uu Hindiya oo dalka Hindiya u dhashay baa wuxuu yidhi ninka shaaha magaalada Heblaayo magaalada Hindi magaalooyinka Hindiya ka kariya ee shaah kariyaha ee laga yaabo maalintii inuu kariyo 1500 oo koob oo shaaha waxa uu dadka ka badiyaa oo cid walba ka badiyaa shaqada guud Prime Ministerka. Imagine waa shaah kariye, laakiin wuxuu ka sheekeynayaa shaqada wuxuu ka sheekeynayaa Prime Ministerka. Marka isagoo shaah kariyaa buu dadka wuxuu ka badiyaa shaqada Prime Ministerka. Laakiin he cannot deliver the best tea in the city. Ma uu deliver garayn karo shaaha ugu macaan ee ugu wanaagsan magaalada ma keeni karo. Taa macnaheedu waxay tahay waxaa runtii nasiib darro ah wasiirkii ka talinayay wadada markii aan maan hadda ka sheekeeyay ee noqotay habaaska noqotay wasiirkii ahaa wasaaradda howlaha guud hoggaaminayay ee wadadii uu kontaraagii ugu weynaa ee Puntland soo galay maanta ay xaaladiisu meesha ay marayso aynu ognahay ee maanta habaaska noqotay kontaraagiina dib loogala noqday maantana kalluumaysigii iyo baddeenna mas-uulka ka ah. Laakiin maanta baddeennu ay tahay xaaladii ugu xumayd ee ay ku jirto oo maanta aad ogtihiin haddaad magaalooyinka qaar ka tagtid waan idiin soo bandhigin doonaa daraasad aanu ka samaynay iyo sawiradaanu dalka ka qaadnay baan idiin soo bandhigin doonaa. Aad moodid maalintii habeenkii inay magaalooyin tahay inuu maanta federaalism iyo ka sheekeynayo xildhibaanada musharaxiinta oo maanta leeyahay dad aniga runtii markuu ka hadlay baabuurkii aniga aan watay markuu ka hadlay aan caalamka u soo bandhignay baabuurka inaan anigu leeyahay oo aan gatay oo aan dokumentigeedii soo bandhigay oo madaxweynaha dalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu warqadaheeda saxiixay oo cashuurtii Puntland aan bixinay waa nasiib darro maanta inuu yidhaahdo waa governor naloo soo diray. Shaakariyaha waxaan u sheegaynaa we need the best tea sir, uma baahnin shaqo adag lahayn ku jirto. Waxaan idiin sheegayaa waa dhammaatay waqtigii aan la isla xisaabtamayn. Anigu waxaan idhaahdaa
crime ماها دنبنا ماها عن لهين consequence عن لهين عن لهين إسلح حسابتن عن لهين عقوبة لهين نينك دلك كان دباتي ولا لحسابتن من دونا سيدا أنا كله ما مسوي